kalfadhian caadi ahaa inuu yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada somaliland ayaa golahaas waxa uu ku soo bandhigay kuna lafaguray waxqabadyadii uu qabsoomay iyo waxyaabihii ka qabyoobay sanadkan ku guda jirnay 2018 waxaana xildhibaanada golahaasi ka war akhriyay waxqabadyadii golahaasi uu qabsoomay go'aamadii markaa waa halkaas inagu qoranyahay shan ilaa sadexdii bisha saddexaad 2018 fadhi wada jir ah oo yeesheen labada golee baarlamaanka golaha guurtida iyo golaha wakiilada madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi oo loo doortay dhammaadkii sanadkii hore ee bishii noofambar tuusiroodhinkii wuxuu markii ugu horreysay ka hor akhriyey khudba sanadeedkii madaxweynaha oo dastuur ee sanad kasta bilowgiisa uu baarlamaanka golaha guurtida iyo golaha wakiilada ka akhriyey fadhi wada jir ah. Haddaba khudbadaas oo madaxweynuhu ka hor akhriyey golayaasha wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan arrimaha dibadda iyo sidoo kale qorshayaasha xukuumadda waxaana ka mid ahaa waxyaabihii ay ka koobnayd khudbadaas kow amniga laba siyaasadda arrimaha dibadda saddex dhanka kale isaguna wax halkaasi xildhibaanada ka hor akhriyay warbixin ku saabsan waxqabadyadii uu qabsoomay iyo waxyaabihii ka baaqday intuu golaha fasaxa guddida joogtada ah guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah axmed ducaale bulaale dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ahaa baanku wuxuu baahanyay inuu helo xidhiidh caalami ah xidhiidh caalami ah inuu helo waxyaalaha aan halkaa ka soo baxay waxaa ka mid ah baanku inuu baahan yahay isagana in dhismihiisa la xoojiyo oo loo sameeyo bodi hogaamiya masalan baanku guddoomiyaha baanku siduu ay sheegeen iyo madaxda baankuba xeerar badan baa ka dhiman baanka oo qaarkoodna malaa ay in hor yaalleen waqti qaarna ay soo socdaan ilaa afar xeer oo baanku u xaniban yahay baa jira afarta xeer masalan sida ay warbixinta nagu siiyeen xeerarka qaarkood dhaqaalo badan baa la'aantood ay ku waayeen baanku masalan bilihiina dhaafay ama saddex bilihiina dhaafay waxyaalaha baanku ku waayay waxaa ka mid ahaa lacag ilaa 82 milyan gaadhays oo baanka lagu soo shubi lahaa haddii xeerarka qaarkood diyaar yihiin oo meelo kale ku dhacay ama dhinaca soomaaliya maray markii la waayay inay xeerarkaasu yaaliin ama baananka oo aan noo diyaarsanayn waxaana ka mid a dee lacagta ayna dhaafaysaa hay-ada maalgashi iyo kuwa gargaarka ama samafalkaba waxaa ka mid ah baananka la tebayay ay aada u tebayaan dee baanka ganacsigu waa ka mid waxaa ka mid a commercial bankaa ka mid a baanka horumarintaa ka mid a kakaydkaa ka mid a baanankaasoo dhi ma abuurna masalan marka la eego tusaale ahaan aada eegto magaalada wajaale oo kale oo xadka etoobiya aynu wadaagno dhinaca etoobiya ilaa lix baan baa ku yaalla oo shaqeeya innagana baan guri kuma yaalla xagga soka wakhadir ismaaciil maxamed khadar dhambaal iyo mustafe axmed mustafe abwaanka muqbaahiyaha caalamiga badda cast 14 tv magaalada hargeysa